Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. So the other channel kitchen kina why has Martinina. Subscribe and subscribe. Hasmino butter chicken and semino creamy mashallah. Creamy butter chicken aman semino ya. So the bada wakai dawan. Kistoo saliida ku shubtay sufriida iyo kistoo yar waxaan ku darsanay basal adee hal xabo ee gabal ee basal ah waxaan ku darsaday yaris oo goosti waqay waxaan ku darsaday ila kistoo gudud kana xanaa adee oo basal shoo kistoo yar oo jilcanay amal bataxbata xanaayo aan ka dhigaa man rabiina oo madow zaid ka dhigo la markii kan sameeyneysid waxaa loo baahan yahay sidiis balaw basal mis saddex basal amala loo baahan yahay ani hadda lama xaba sameystay lama basal waaye markii hal ii gabal sameystay kuwii kale gadaala ugu darsaday soo hadda waxaan diyaarsanooyaa saliidii chikinka oo lagu guduudi lahaayaan diyaarsanooyaa basasha jaa waa guduudii meel waan bixiyey hadda chikinkii aan ku shubtay chicken kan diyaarsan wayaa ina socda insha Allah alaabtiis dhan diyaaras ahay waa wati soo hadd waa karno wale insha Allah intaas gudud kana xanaayo oo soft kana xanaayo biyahaas dhan oo maxal laha ka baxayaan suga intaas oo macnaa kistoo yar kusoo gududanaayo biyahaas dhan inta ka dhawqaayo camal badi maxal laha is ila socda intii oo biyahaas ka dhamaanay insha Allah daawan hada masha Allah waa gudgudineysa ina isku dhigdhigo ma loo baahno waa isku gudgudinee macnaa wax dhan ina isgaarsiisid si biyaha ku dhamaan lahay insha Allah waa arkaysiin ila socda hadda waa khasaysay kistoo waa gudbinay intii bi dhacaan kaas ka dhammaanaas waa hadda waa kana waa khalale si aan rabo isku soo baxay wixii sidan macnaha hadda next step inaan sameeyo macnaha kistoo yar wali dhacaan dhacaana ku jira dhacaanka intii ka baxayo waa sii gududinayaa kistoo yar insha Allah ila socda markaas wax kasta dhamaado waa isku dardaray kulli waa kana maasha Allah hadda basashii hadaay guway aan inta kusoo shubtay waa arkuu sina umaleyna hadda loos aan ku darsanooyaa almond loos iyo kashe loos laba nooc isku daray adeeg looskaas aan isku darooyaa adeega in markii oo isku khasmado asagoo dhan shiida insha Allah ila socda kistoo yar hal khaanda batara ku darsaday waa arkuu sina umaleyna insha Allah ila wada ila socda insha Allah waa arkaysiin isku khasa asi batarkaas iyo looska iyo basasha aan isku dardarooyaa nyaanyadaan ku darsaday hadda adiga halihii aad rabtid nyaanya ah ani halgasa aan ku darsaday oo nyaanya ah waa kay soo la joo insha Allah ila karaayo hadhow tii wixii dhadhadaan ee hadhow ugu darsanaa butter chicken kan key hindiyash way dhinac hindiyash alay keeni ikaasaan u sameeyaan
hadda maasha allah waxaan ku darsanayaa kabsar caleen iyo toon isku tumi aan ku darsanayaa hadda seasonkiisa ku dadarooyaa xawaajigiisi maraq digaagiisi wixiis dhan isku jiro filfil madow adi seasonyaasha dhan aan isku soo dardari aan ku darsanayaa iyo toon aan ku darsaday iyo jinja sanjiweyn lekstoyer aan ku darsaday soo maxaa ladhaha adi wixii carfaa dhan aan isku khakhasay waan ku daray hadda inta iska galaya waxaas carfa dhana sugaa iyo looska waxaas dhan vitamiin ah maasha allah hadooti ila taabta insha allah inta isku khasmanayo kistoyer lama khaan saddex khaan dacmal viniga ku darsanaya macnaa dhanaga sugeela oo different ah sugeela maasha allah ma cadadnaa ah macnaa dhadhaankii rabtidna waa ku jiraa waxay rabta waa ku jiraa hadda wixii ku dadar dhan waa soo shiiday waa isku soo khasay hadda maxaa waa miro yacani miirka macnaha looskii wixii dhan inaa meesha ugalgala maal rabo macal basashii hadda meeshiisaan kusoo noqoyaan ku miirooyaa caani miirkaan ku miirooyaa waa arkoosiin oo maleynaa soo ila socda insha allah biidnillaahi kariim waxaas dhan ma arkoosin waa insha allah looska waaye hadda waa soo miiri kulli hadda waxaan ku darsanoo hal khaandalamaad oo batar ah aan ku darsanooyaa soo waa kaay macnaa creami creamigan wixii la rabi waa kana saama batar chickenka creamigan arkoost waaye hadda waxaan ku darsanooyaa hal khaanda sokor ah aan ku darsaday waa arkoosiina umaleena insha allah macnaa macaan intii macaan iyo dhanaan isku soo baxo camal different flavor idinkana baroobeya commonka igu dhaafa see dareemoosin camal soo seasonkiisaan ku shubanoyaa hadda cusbadiis oo maraq digaag ah waa kaay soo ila socdo insha allah intii wax yaris waxaas dhan isku khasmanaa isku korkorayaan sugooyaa markii dhammeeyo insha allah hadda waxaan ku darsanooyaa hal khaando again oo kabsar caleen ah iyo hal khaando bisbaas ah aan isku daray kabsar caleen iyo bisbaas aan isku daray oo cagaar ah inay macnaa maasha allah different flavor isiyo hadda maasha allah seasonka waa isku dardaray waa isku khasooyaa waa arkoosina umaleyna intu isu khasmanooyo hadda next step inaan gala waa insha allah ila socda inta iska karkaraayo kasto yaraan suga inta isku dhexgalaayo wax kasto insha allah ila socda macnaha maasha allah inaa ku dhigo marawa meesha birta wada saaran yahay maanta dhan wuxuu gudgudnoo saas daraadiisi otherwise waa ku dhiga meesha inaa bikeful ahaad calaashaan loosa ku jira hadda waxaa ku darsanooyaa maasha allah chickenkii hadda ay diyaarsanaya ku darsanooyaa inaas isku dhexgalo wax kasto dabka u yareynooyaa haddii ku darsado hadhow dabka dhan macnaha foorta uu dhiga iyo oo isku dhexgalo hadda stepkii lamaadaa soo diyaarsanooyaa inaa wax kasto isku dadarsado adi jaa hadda diyaar waa shan daqiiqa bacdi redis naqanaa insha allah hadda double cream aan ku darsanooyaa halkan caag mugeysi macnaa creami creami tik creami waaye double creamka
adi ani halka caag dhan ku darsanoyo waxaan ku darsanoyaa lama qaanda camal aan rabaa inaan ku darsado meesha si creamas dhan ku noqdo waa kana butter chicken-ka maasha allah saan isku soo baxay delicious hadda waa kana briskaayi wixii rabtidaa ku cuni kartaa bris mise rooti wixii aada rabtid jabaati wixii aada rabtid maasha allah macaan ku deeqaa baroobeya try gareya hadhooti kuma keeba dhaafa insha allah maasalaam don't forget like and subscribe thank you very much